madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu muujinayaa jacaylka uu u qabo reer Laascaanood iyo sidoo oo kale inay nabad ku noolaadaan dhinaca kale jaamac garaad Cali ayaa waxa uu muujinayaa kala fogeynta dadka iyo sidii uu u abuuri lahaa dirir aan dhamaad lahayn waxana ay waqtigan weerihiisu jabsadeen deyrkii madax dhaqameedka ah kii siyaasadda ah iyo sidoo oo kale kii Soomaalinimada duub kan dhaqan ee ku soo kordhiyay sooyaalka Soomaalida dhacdooyinka ugubka ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu u muuqanayaa inaan waxba la harayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu ku baaqayaa nabadgelyo iyo wadahadal isma barbar dhigayno hase yeeshee falaqaynteenna waxa aynu daaha kaga rogaynaa sida xukuumadda Soomaaliland ay u nabad jeceshahay iyo tanaasulkii ugu badnaa oo ay ka samaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisii ugu dambeeyay oo maanta ahaa waxa uu ku baaqay xaaladda magaalada Laascaanood in lagu dhameeyo nabadgelyo iyo wadahadal waxana ay madaxweynaha iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahayba muujiyeen tanaasulkii ugu badnaa oo ay xukuumaddu samayso dhacdada magaalada Laascaanoodna waxa ay ku soo celceliyeen in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda halkani ka taagnay hase yeeshee waxa dhinaca kale dabka ku sii shidayay duub dhaqan oo loogu talagalay nabadgelyada iyo xasiloonida inuu ka shaqeeyo sooyaalka iyo dhaqanka Soomaalida marka la eegana madax dhaqameedka iyo sida oo kale cuqaashu waxa ay ahaan jireen kuwii si kasta oo ay xaaladdu u adag tahay waan waan nabadgelyo iyo u raadiyo wadajir waara oo ay dadku ku wada noolaadaan waxana ay ku dhigi jireen sooyaalka Soomaalidii hore heerbeytiga oo ahaa dastuurka geedka hoostiisa hase yeeshee madax dhaqameedka maanta jooga oo ugu horreeyo garaad jaamac garaad Cali ayaa jabsaday karkaarada waxana uu shaqsigani ka gudbay dhammaanba deyrarkii bini'aadamka kala xadayn jiray amase lagu fahmi jiray doonistiisa iyo diidistiisa tani ayaa waxay keentay faham la'aan beesha caalamka ah iyo sida oo kale Soomaaliland iyo wadamadii arrintani ku jiray inay waqtigan xaadirka ah isku dhinac iyo isku aragti ka noqdaan ujeedkiisa ugu weyn ee weerihiisa iyo hadalkiisa uu ku soo biyo shubanayo jaamac garaad Ismaaciil ayaa ah sidii uu abuuri lahaa dirir aan dhammaad lahayn xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka u yahay ee gacanta ku haysa gobolka Sool ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin tanaasul ah kuwaasi oo ay markii ugu horreysay xukuumadda samayso waxaana kow ka ahaa inay samaysay xabad joojin bilaa shuruud ah iyadoo og in ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliya ka yimi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood lambar laba mas'uul kasta oo ku hadlaya xukuumadda afkeeda oo madaxweynuhu ugu sarreeyaa inay ku baaqaan miiska wadahadalka in lagu xalliyo xaaladda magaalada Laascaanood lambar saddex ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in laga dhex saaro magaalada Laascaanood oo xasiloonideeda iyo ammaankeeda sugayay oo uu fariisimadiisa ku noqday afar inaan xilka laga qaadin guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo la saftay deegaankiisa bariga Sool inkastoo aan warbixin lagu soo koobi karin tanaasulka ay ka samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda magaalada Laascaanood balse tan ayaa waxay muujinaysaa qiimaha ay ku leeyihiin jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed